mid ayadu habeen duhurkii qosbadeed duhurkii jaas way muqtaa duhurka soo guru kula jira mid kale oo soo garaacay bali gaga ala biirno ku wadaay hey marka waxaan la yaabay ugu yaabka badnay 10kan mid isku keentay 10ka 10kan 10kan waa 10 aacuud billaah ayaga way soo gaadhay nimanki halay shaqayna maga qaar magaalada dhanay ka qararay mid 10 hal mar qodob sirab guursatay halka qabanaya tan waa xaqdibtay tan waa u dhamaad ogow haweeneeda jirkeeda markuu ku bato raga dhaqato ka baxa soo moogay darto waxay aaminsanaayeen xalaal adoo hadda maanta lagu furay haddaada ayaa ur lahayn oo hadda isla markay dhalin bari ma guursan kartaa erba su'aasha meesha taalla waxay ahayd marka ninkan iyo naagtan isticmaalayeen ay isu kalmoonayeen maxay aaminsanaayeen miini kala zinaysanayeen bay aaminsanaayeen mise xalaal inay sameynayaan waa su'aal culimadii hawshaas qabatay iyo ninkii hawsha qabtay iyo iyadii dambigu yuu aadaya salaamu alayhi wa alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh kula wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan halkan waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kalaato oo aan halkan ku faaqidi doono hadii uu guul la saamaxo sida aad u jeedaan waxaa garabkayga fadhiya saaxiibkay Sheikh Abdullah Faruq oo aad u garan ogtihiin Sheikh Badbaado halkan marka aad aragtaan Sheikh Abdullah Faruq oo garabkayga fadhiya waa iska garanaysaan barnaamij muhiim ah oo bulshada anfacayo arrimaha bulshada ah inaan falanqeynayno wada dareemi kartaa ma isla maadaama oo aanan kolkaan aniga Sheikh Abdullah wada joogno siyaasad ka hadlin hawlo kale tan aan angel barnaamijkan maanta ka hadlayno waa barnaamij saameyn weyn ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto caqabado kala duwan ay bulshadu kala kulanto kuwaasi oo saameyntoodii ay guriyeena gashay barnaamijkaasi waxa uu yahay barnaamijka loo yaqaan khudbasirada khudbasiradu waxaa ka yimid caqabad aad u fara badan culimada Soomaaliyeed sida ay uga hadlaan ma saxba ma sharciba madaahibtu waxay ka kala qabto fiqiga culimada halkaas ma gelayno laakiin caqabadkii ka dhashay ayaan halkan idinku soo bandhigaynaa idinna soo gudbinaynaa muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga Sheikh Badbaado ayaan u bandhigayaa Sheikh Abdullah soo dhawow anigu kaaga mahadcelinay waqtigaaga qaaliga bahashan khudbasirada la yiraahdo iyo halaaga bulshada dhexdeeda ay maanta ku hayso soo dhow aad baan mahadsantahay marka aad yaa saxaabtaada adamad horta qodobsiro waa waxaana oo hadda aan ka hadlayno qof walba oo maqlayo na daawanayo oo fahmayaa oo gartayba oo guur la qarsaday oo garto waxa loo jeedo qeexid oo baahan laakiin waxa jirta haddana wax kale oo qarsoon oo ah qodobsiro meelaha carabta qaar waxa la yiraahdaa guurka misyaarka hey waa un guur waa caadi guur ah laakiin cid ogeyn waa soo qod bisirada qayb ka mid ah la guurka sidiisa si guud marka la fiirinay arkaantiisu waa wali laba is guursanaysa laba maqraatiya meersa waa inta waa marka khud basiro hadda bulshadeena aad iyo aad ayagu imtixaabanta waana nin iyo haweenayde samaysanaya ki weynaa ee muuqday ee xalaasha cad ahaana waa laga jaakiraya mid yaroo maalmo kuwad ahna naf ku gaarana waa la samaysanaya kadib hawsha saasaa lagu wadanaya laakiin balaayaba ha gashidi balaayaha dad gelaysid waxaa la yidhi baalasheeda la ilaaliyaa hey ku haadis hadda lama ilaaliyaba wixii rabaa laga sameeyaa marka asraar kala duwan ayaa ku jirta haweeneedu waxay u aqbalaysaa oo kaliya faa'iido ahaan hadda waxaan sheegaynaa faa'iidada khudbasirada ku jirta haweeneedu inay khudbasiro nab lagu siiyo ama haweeneed aan yaraato faa'iido ma ka fiirin marka faa'iidada hawla gaarka laga tago markaas duruufteedaas lacag basbas xoogaa marka la siinayo iyo xoogaa marmar loo soo tuurayo loo soo balqinayo marka waxaan aaminsanahay illa in yar booyane dumarka arinta looga faa'iideysto ama dumarka arinta sameeyo waa dumarka maqaaxidaashada ama waxa wareejiya ama caruur lagu dayacay oo kiridii la daala dhacay nolosha rafaad ku jira oo Allah uu yahay inta kugu soo kordhiya intaas haddad maanta heli lahayd Allah uu yahay saasi marka waxa helaysaa nin xoogaa iska haysto salaam iska raafraafanayo iska faakihaysanayo duruufaha fiirinayo ku dhici intay filisay inahayn oo ka badan boo nab ku siinaya ma badiidi kartaa
wadaadki noo wacbi leeyahay durufta maalmahaas jirta si ay uga gudubto bas marka waxa dumarkaas maqaaxida sida ama shaaha kariso ama ha wareejiso maqaaxidan .com ka sida ama duruf kale ama caruur lagu furo laga tago lagu dayaco ama agoon adu dumarkaas inta badan way jiraan goos ka ladano iska gooyno daada 40 mar iyo 50 mar iyo in way gursateen in la yiraahdo xog ka xishoonaysa ala way yiraahdeen gursateen dadka hadalkooda oo garanaysa carabka hadalkooda masiibay ka cabanaysa xog boorsan iska wado taaska ladan wiilkay wax siinaysa ba laakiin aan hore bisay qabo in waa macquul way yartahay laakiin inta badan waa dumarka daruufta faa'idada uma fiirin hadii faa'ido ku jirto inta faa'idada bas waa ilmaha waxa laga yaabaa ilma guurka ka imaan inaan la la rabin ba markaas waxyaalo kale la sameeyo faa'ido ahaan taas uma dhihi kara faa'ido xataa xaaraamta laftiga faa'ido waa leedahay sumowid khamrada laftiga faa'ido la moogta laakiin dhibkeeda badan manfaadeeda yar ismuhuma akbar min naf'ihima marka khudbasiradu zamankan waxay ka mid tahay ilbaxnimada dadku way gaaray haday ilbaxnimada tahay way ay ka mid tahay حتى هذه السمينية بيسن دستور كذي حقوق ذي إلالين أحرى بالسمينية ويه مركا عن فيري إنه أنت إنه نقل إن وحابها قار كود أو كرد الشيء خد بس رضو ما دام أويتها يدن كفوش وقت كوران وعطنها جور تنيت لنا عكلاته جور كلا نسخي أو متعادل اللي يجرو هذا اللي ممكن شيء عادي يا كل أغمان ما لديه كرا ويبا متعادي بقى ماشي سوق اللي ويسو شبهية نعم وعطن وملكو مير قلن meel dal u tagay oo guur bil ah ama 15 bari ama 20 sameysanay dhinac way iska shabahayaan dhinacna iska shabahayaan waxa laga yaabaa labada qodobsirada ay isugu guursadeen inay hadhow caad isugu guursadaan noloshooda si socota macquula oo ka duwan marka guur inta la soo bisha inta joogay bas oo mutacadi ah oo ka duwan marka dhinacaas danta yar taa la fiirinay way iska shabahayaan inuu isbedelana waa macquul qodobsirada ugu gudbo mid public ah macquul لكن نيد أهان حلقة يا بين هواي نيدو نيجي سنة هاي مركز وقت كان ظروف تلجيرات كذا بحدا وقت كوبان لو أنا سيم بقولها كده دهنا نينكو نسيت أصلا مدا عاد وحوي ملكو جارت العمل دن أو كلاته اسمه سيد أو كلاته مركز هل كاس أقول تاس هذا صعب تام كوع عليه تعال درتي نلا سمينا ولا غيابة لا صعب تعال درتي نلا سمينا ولا غيابة وهواي نيجي نينكو استعيل يوم ولا صعب kasoo ma anuu aan dhaho shukaansiga dheerka daruufta keenaysa gaajada waxa maaysto dulaga islaamka ku guursan leh dadku is jecelin shukaansiga dheer baa lagu leeyahay waqtiga laba sano labada sano daruuf waay haduu awoodu guursan leh beesa mu hayo marka waqtiga waxa lagu gudbayaa shukaansi marka labada in is jecelin ma macquula jacayl dad yeelo gabadhina xal iska beer jilaysan tahay xoogaa hadal ku dhaho dawalbo way soo gaynay aynu inta samaysan guurkaas dhinaca karada hawsha halka ka sii wada ha markeena ka yeesha laga yaabo iyadoo dan kale aan kala hayn lama macquul laakiin aqalka sida kale u badan aan hore u sheegay wayahay iyadoo oo ay saas tahay waxaa jira khaladaad badan oo marka iyo caqabado ka dhasha bal caqabadahaas maxaan ka tilmaamay aad bix caqabadahaas u badan yihiin waxaan arkaysaa naag saddex nin ay hal mar qudbisiro ku qabaan hadda saddex ba hal mar ku qabaan صدح نبى هالمر خطبة سريس كل قبل ها صدح يا لقيا الله خميني سواته ويسي غان نبى وحاول كسي درا وحال مغلبة مت طبعا هالمر خطبة سريس كل ست حك القبنية تن واحد جذبت تن واحد ما تقول هوين إذا تشرك إذا مركو كوبا تور رجع دعوته قبها ثم ما قدرت إلا هوين تشرك إذا كان عصتو لعكتي أيضا سكوب بحني صاد شغل كلا له مويان لكن waxa la yiraahdaa haweenayda hadda computer baad taa flashada ku badis flash kana gelisa kanaad gelisa kanaad gelisa virus ku dhalinayaa qoto marka dambe saaso kala waa marka hatta guurki nuska haday midki ku akaysan la maxaa ka kan ka dhac kan ka hel kan ka hel isku way ku wada qabanaysa hadda waxa laga yaabaa inay markay yaa joogto isku yaxyaado aad baa ka guursaba isla marka guursanaysa cid ma lahan bay leeyahay soo horay u soconaysa su'aasha meesha taalla waxay ahayd marka ninkan iyo naagtan isticmaalayeen ay soo galmoonayeen maxay aaminsanaayeen mini kala zinaysanayeen bi aaminsanaayeen mise xalaal inay sameeyaan oo su'aal marka wadaadka u yeerayaan ma aqbashay waan aqbalay laba maqraati oo saaxiibadiis iyo laba meelaha taagan lacag yar siiyay oo u yeertay maxay sameeyeen
مركي قولك صوت حرسي محي سميني محارم بي سميني مس حلالي سميني كتوه بدي قلبت كذا ركا وقيلة ساعت وحي أمزرايين حلال مركي سيام متك لو قدر يكرتا مركي أدو عادل لو قبو نينك لقرسته متك لقرسته لمتا أدو عادل لو قبو أدو لغفره هادو نينك لقرسته لمتا وعدة ترسنين محال أمزرايين وحي أمزرايين حلال سميني إذا وحك سطو حلاش يقول كل لازمي وكل لازمي حتى هادو إلما إما دو إلما إبالين وحلالة لا صعب مركي خد بصيرو أدلني سكري عن غفيري أنا ما هذا اللي قبوا حركة ما هو حربة ما يا هذا حتى ما أنت اللي قفري هذا هذا يا أور الله يرحمه هذا سلمك يا دليل بريم قرصة كرتا وما يا مركب نين كار سوت كيسين مع أمي سنين حلال تمركب حارتا بس مركب حلية ويقول يا كبرنا طبعاً كان مدة سوكي أنت طبعاً كان وطبعاً أعوذ بالله من تصور طبعاً بيسوكي أنت طبعاً أيجوا بس وقاعدين نوانكي هلا إيش هالمكان قارم مجاني لأني كعربي أحب طرعتي صاحبي أنا ويس وقاعدين مد أيده همين دهور كي خصبة دهور كي نجاس وين مكتة دهور كسو غرو كرة شراء مسك لو سكر عايب عليه كي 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 كفر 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 على بيرنا كوه داي هاي قاعدين معنا كوسو قاعدين مانتي كفر مد أيوه ليه مانتي مقاحيد كفر ميت إيش هيد أما عن صدا هيد ما حد كهيل له مانت ولا أنت سي أنت قاعد مانت مقاحيد هفرن أنا أريك واه حاجة أنا هوش كنن ها ميدا جروب سكر قراي ها وانيجي وانيجي ميت كلا جروب كل حجرة بس ما حيتها لغة هواي تاس إيه أكو وحي ويا بنا المغلوة مركز زمان كوا حي وقت هاي حراشينا وعريري حرا حرمتنا وفضة إيه مركز أنفير إنه جور كوا حنقنا هاي إن هوين حركة حرية نسن حركة لكو حرمين وحن أقولنا هي هون عدة ترسانة إسا إلا وحيل لقى صور هبي مو إلا مدة دي لو تلاقى لا دماتين إن حركوا حرمين حركوا حرمين حدي مركا دمر كي أي سن شيء إن أنا عدة دي كحرم تي أما عدة لا هاي وجور هراء سامر تي أما حشاد هوا جيو أما بقى وهبا الله كسر أما بقى أي سن شيء إن إن أكو كلاتو أي إسكو ميرسين وحركة لو تو كحرية على داس علماء دي هوشاس قبطي ينكي هوشا قبطي iye iyadi dambigu yu aadaya dadku isku xireeyday marka sidda shubaha aaminsanaayeen laftigiisu dad xaraam soo keen ma islaayn waa banaantahay uu aaminsanaa sooma waa guur un qayb jooga qayb ba maqan laakiin isagu muuna ogeyn inay ninka la qabtay inay kala tumo inuu ma soo kaasay dad kama laan qof dadku ogaaba haweenidii haweenada ugu ogeyn ayaa wariba haweenida way ayada uu dambigu wuu ayadaas kale ana ayadu ma aragto ku noqonaysa ninka waxa ma ogaa ninka nacu ma ogaa waxaan isku keenaysi waxaan iska dul keenaysi waa sharta ay sameeyaan dumar badan marka haday hata sameeyayso mi ka ku dhowrsato haday meherkeed waa leedahay ilmaha hadduu imaado waa leeyihiin guur kale kuma xirmay wuxuu doonaa ma noqday ciday leedahay laana ictiqaadkoodu wuxuu ahaa wax xalaal inay sameeyeen haday aaminsanay wax xaram inay xaram iyadu laakiin haday qof wax faansan tahay way ogtahay soomaa in waxaan khalad ويقتها لكن أما الظروف أما الدم أما وح كلا يا حماري مبلي أول كلا تيجي أول كلا وطع حسابات كلا مركب وح إسكدب إيمانه يا كرم كرتة يدرسن كأني منك درسن كأي وضطهم حي حي طريقة طبعا سنة كدب لا تسلك كدب كقوم من إنسان وح أي سوامرتي وهاي دب وصور نوري يعني تركي ذي عافية ما تكلم روح لو قال الحقيقة